kulanti wacan mar kale daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Kulan ay wada yeesheen golaha wasiirada dalka New Zealand ayaa waxa ay si buuxda dhammaantoodba ay u taageereen in wax laga bedelo sharciyada dhinaca hubka ah ee dalka New Zealand kadib dhacdadii Jimcihii lasoo dhaafay laba masjid oo ku yaalla dalka New Zealand oo nin hubaysan uu ku leeyahay Allaha naxariiste konton ka mid ah muslimiinta dalka New Zealand oo gudanayay salaadii Jimcaha in ka badan 20 oo ku dhaawacay. Maxamed Axmed Xaaji Cagmar dhiga oo studioha TV-ga Universal ee magaalada London afadhiya ayaa warbixintan inoo eegaya. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka New Zealand waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada ee New Zealand kulan ay yeesheen dhammaantoodba ay isku raaceen in si degdeg ah wax looga bedelo qawaaniinta u degsan dhinaca hubka gadashadiisa iyo haysashada. Arrintan iyada ayaa waxay ka dambeysay Jimcihii markii nin hubaysan uu weerar ku qaaday masaajido ku yaalla magaalo lagu magacaabo Christchurch, halkaasi oo uu ku galaaftay dad gaaraya 50 ruux oo iyagu cibaadaysanaya salaadii Jimcaha oo dhammaantoodba Islaama. Wararku waxay sheegeen in ra'iisul wasaaradda dalkaasi Jacinda Ardern ay shaaca ka qaaday in lagu dadaali doono in arrinkan wax laga qabto tan iyo inta laga gaarayo 25-ka bishan aynu ku jirno ee Maarij ee 2019. dhinaca kale, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan oo isagu dad isu soo baxay la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in uu dhaleeceynayo wax lagu xumaadana ay tahay muuqaalka la soo gudbiyey ee ninkaasi markii uu wax weeraraya isagu wax weeraray oo lagu magacaabo Brenton Tranti oo 28 jir ah, iyadoo muuqaalka uu ku jiray arrin dadka Turkigu aanay jeclaysan oo ah mid isagu mida faquuqa ama dhibaato u keenaya dadka Turkiga ee ku dhaqan dibadda waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu cambaareynayo in baraha bulshada lagu baahiyey arrintaas iyada ah ee lidka ku ah Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee isagu waddankaasi New Zealand, Winston, ayaa waxa uu ka raali geliyey ee reer Turki arrinka isaga isagoo sheegay inay tahay mid aan dhexdhexaad ahayn ama cadaaladeyn ama aan wanaagsanayn, waxaan qumanayna ay tahay waxa la soo bandhigay. Wararka ka imanaya dhinaca Turkigu waxa ay sheegeen ninka wax dilay ee 28 jirka ah ee Brenton Tranti inuu laba jeer hore soo booqday dalka Turkiga, isagoo weliba hore u sheegay in Turkiga qaybta Yurub ku taalla dadka Turkiga laga saaro oo la geeyo dhinaca qaaradda Eeshiya, taas oo markaa ku macnaynayay inaanay u qalmin inay iyagoo Islaama ay joogaan meel ka mid ah qaaradda Yurub. Ninka isaga ah intaanu wax dilin ayaa waxa uu ahaa nin horey u muujiyey inuu doonayo inuu wax galaafto, isla markaasina muuqaalkii tooska ahaa soo gudbiyey markii uu dhibaatada geysanayay maalinimadii Jimcihii salaadii Jimcaha ee xilliga magaalada Christchurch markay ahayd 2:40 ee duhurnimo. 50 qof ayaa ku dhimatay, dad 20 ka badanina waa ay ku dhaawacmeen iyadoo ay ka tacsiideeyeen madax badan oo dunida ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Eritrea, isla markaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xarunta madaxtooyada uu ku qaabilay wafdi culus oo ka socda dalka Eritrea, isla markaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea. kulanka madaxweynaha iyo weliba wafdigan culus ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u xinaayeen isla markaana warbaahintu dibadda ka ahayd. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa markii uu dhammaaday waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea oo isagu hogaaminayay wafdigani. Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxa nu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiirka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sida arrimaha looga wada hadli lahaa ee araa iyo fikir laisaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xaggayaga u soo dhoweynay, waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay iyagaana ku soo wareejinayaa si ay ujeedooyinka ay u socdeen. Halka kan waxuu kelmad uga yidhaahaan assalaamu calaykum. The Eritrean delegation
was sent, and we are sent by our president, Sias Afwerki, at least to know the situation, what is going on in Somaliland. We have been away from the situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation. A war was waged against Eritrea by TPLF regime, and later it was followed by the sanction on Eritrea. And we were struggling just to be free from all these, what you call, subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said, now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation. And we have a meeting with the president, and we heard his briefing, very interesting, very important. And also we tried also to say that we want to know the situation. So he explained all the political, the social, and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call the situations prevailing in Somaliland to my president, and we will see. This will not be the last, what you call, meeting or the last, what you call, visit. It will be second, third, to continue. Therefore, thank you very much, and we are very hopeful that we will come back again Somaliland. Waftigan culus ee ka socda dalka Eritrea oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea ayaa waxa uu noqonayaa waftigii ugu horeeyay ee ka socda dawladda Eritrea ee u yimaada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, xarunta madaxtooyada Somaliland, Hargeysa. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ugu baaqeen beelaha ku dagaalamaya bariga gobolka Shabeellada Dhexe in ay shuruud la'aan u joojiyaan dagaalkaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Jowhar. Shirkan jaraa'id oo sida wadajirka ay u qabteen kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed ayaa waxay si kulan kaga hadleen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Burdheere ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi u dhexeeyey laba beelood oo walaalaha halkaasi wada dega. Dagaalka ayaana sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ugu baaqay beelaha dirirta ee u dhexeyso in xabada si shuruud la'aan ay ku joojiyaan. Waxaan baaqnabeed u diraa beelaha halkaas ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal dagaalka joojiya, dagaalkaasi wiil ayaa ku dhimanaya, wiil kuma dhasho. Xabadaasna waa xabad xaq darro ah. Wada hadal ha loo bedelo dagaalkaasi, xabadana si shuruud la'aan ha la joojiyo. In dad yacni halkaasi ku nool oo reer miyi ah oo xilli adag ku jira oo kulayl ah in la dilo waa xaaraam. Shareecada Islaamkana ma ogola, dastuurna ma ogola, cid ogol ma jirto. Marka waxaan baaq nabadeed u dirayaa in dagaalkaas la joojiyo, wada hadal loo bedelo. Ayaan marka koowaad u dirayaa beelaha halkaas ku dagaalamaya ee ka tirsan reer Hirshabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay maamulka Hirshabeelle in dhowaan uu dhigi doono gogol nabadeed oo lagu heshiisiin doono labada beelood ee dirirta u dhexeyso. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay baaq nabadeed oon u jeedinayno dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Cadale. Baaqaynu waa ku celis, horena waa u jeedinay, waana ku celcelinaynaa marar badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenaa dadka walaalaha deegaankaas ku nool, dagaal dhii ku daato adduun iyo aakhira labadaba faa'iida kuma leh. Maanta walaalka aad dilay birina
su'aala ku taalo adduunkan oo ugu baahan ee walaalkaa waa garabkaaga oo waxaan leenahay war dagaalka la joojiyo dagaalkaas la joojiyo baaq nabadeedan u jeedinayna dadka walaalaha deegaankaas ku nool in colaadaas soo noqnoqotay si shuruud la'aan xabada lagu joojiyaan ugu baaqaynaa waxa kaloon rabaa halkan inaan iyagana baaq nabadeed uga jeediyo waxa kaloon rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dadka deegaanka ku nool hirshabeelle la guudahaan in loo istaago colaadaan soo naqnaqatay ee ka soo noqnoqotay deegaanka hoostaga degmada Cadale in fadhiga laga kaco haday duubab tahay haday dhaqan tahay haday culmaawdiin tahay haday urrada haweenka tahay iyo guud ahaan bulshada qaybaha kala duwan culmaawdiinka waxaan leenahay war loo istaago dhibaatadan waa dhibaato 20 iyo dhowr sano soo noqonaysay sidii lagu soo afjari lahay waxaan leenahay guud ahaan haloo istaago guudaan haloo istaago ayaan leenahay dhigaas walaalaha ee dadka walaalaha sida maaragtay aqaldan ku daadanay dhigoodu wa dhamaan haloo wada istaagan leenahay ummada ku nool guudaan Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexe degmada Cadale ummada maaragtay ka soo jeeda waxaan leenahay war fadhiga laga kaco si dhigaas loo baajiyo ayaan leenahay waxa kaloon rabaa guud ahaan dadka deegaanka inaan u cadeyno dhibaatooyinka deegaankaas ka dhacday dad walaalaha laba beelo walaalaha oo deganaa dhibaatadaas u dhaxmartay Hirshabeelle gacanta ay ka geysan kartay waxay ahayday mid wanaaga gobolan u dhignay Jowhar muddo badan la wada joogay waa la isugu soo dhawaaday mid kale hadana dhignay degmada Cadale meel maaragtay wanaagsan la keenay hadana waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno hadii Ilaahay raali ka noqdo meel ma kala tagaysiin abkaabaad isla soo jirteen hadana hadii Ilaahay raali ka noqdo waa isla jiraysiine maaragtay dhibaatooyinka ee dhiga daadanayo hala jooji Ibrahim Cali Noor TV Universal caasimadda Hirshabeelle Jowhar dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday inay dib u soo celiso adeegii dhinaca damdamiska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaana ay dhagax dhigtay xarunta damdamiska ee wasaaradda duulista xukuumadda Soomaaliya Umar Maxamed Soomaale oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faafaynta warkan inoo soo diray xarunta damdamiskii hore ee uu lahaan jiray garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho oo burburtay dowladdii dhexe ee dalka kadib waxa maanta si rasmi ah xariga looga jaray dib u dhiska xaruntaasi hawshan dhismaha xarunta damdamiska garoonka aadan cadde waxay qaadan doontaa muddo ku dhow 6 bilood ah iyadoo dhaqaalaha ku bixi doonana xaruntan ay bixin doonto hay'adda qaramada midoobay ee UNSOS jeneraal Cabdi Ashkir Jaamac oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo maareeyaha hay'adda saadaasha hawada xukuumadda Soomaaliya Ahmed Macalin ayaa si kooban u sharaxay ahmiyadda in dib loo helo xaruntii damdamiskii hore ee garoonka aadan cadde waxayna ka mid tahay horumarada danka dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo garoonka Aadan Cabdi iska soo taraya marar marka dambeysa oo tilaabooyinka la qaaday tilaabo kamida weeye anagana farxad weyn bay nootahay waxaan nasiib u yeelanay inaan goobjo ka ahano marka insha Allah fire stationka marka la dhiso dayuurada badan oo hadda fire stationka daraadiisa aan u dega karin garoonka ayaa jira insha Allah qaybtaas ay ino furaysa waxaan gaari doonaa heer dayuurada ugu weyn adduunka ay degan karto marka waa iskaashi ka dhaxaya dawladda Soomaaliya iyo UNSOS oo UN ka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa ka soo hirgelinta xaruntan u mahadceliyay Lisa Filibeto oo ka socotay hay'adda UNSOS oo maalgelinaysa dhismaha xaruntaasi mar hadii aan dhisanno fire station meel dabdamiski halkan hadaan ka dhisanno oo wanaagsan waxa soo degi karta diyaarad kasta in kasta oo ay la eegtay sababtoo ah baabuurtii waaweynaa halkan ayay ka soo baxayeen waa requirement ee laga rabay ayaan maanta soo buuxinay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa UNSOS iyo Lisa Her Excellency Lisa Filibet oo programkan madax ka ahaa lacagta bixisay juhdi badan soo gelisay iyo tiimkeena dawladda Soomaaliya oo aad uga soo shaqeeyay arintan ayaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinayaa maanta waxa talaabada aad arkaysiin waa talaabo amniga garoonka lagu sii sugayo badbaadada rakaabka saaran diyaaradaha iyo diyaaradaha dhamaan lagu hormarinayo weeyaan dib u yagleelida xarunta damdamiska garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho ayaa hirgelinteeda waxa ay suurtagal ka dhigaysaa in garoonka aadan cadde uu la mid noqonayo garoomada caalamiga ah ee dunida ku yaalla maadaama garoon walba oo caalamka ku yaalla aan looga marmin in uu leeyahay xarun damdamis si ay diyaaradaha caalamka ugu kalsoonaadaan ku soo degida garoomada caalamiga ah sida garoonka aadan cadde oo kale Cumar Soomane Universal TV Muqdisho wasiirka diinta iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti ayaa maanta qaabilay wafdi
أي هركع سودان شرها دولة مروك فديجي دي هاي مجلة أديس أبابا أحمد عبد الكريم محمد يا فافاينتن واحد من قصه دري مجلة جيبوتي حرونت وضن كجيبوتي وزير كدين تيدقن كوضن كجيبوتي مؤمن حسن برة أيام أن تحفيز كي سكوقة بلوفد مهم هاي هركع سي دنجرها دولة مروك فديجي دي هاي مجلة أديس أبابا kulan kan idh maray wasiirka diinta iyo dhaqanka wadanka Djibouti iyo danjiraha dawladda Morocco ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo dhaqanka wadanka Djibouti oo ka mid ah agaasimaha diiwaanka waqfiga cilmi nuur jaamac iyo agaasimaha arrimaha islaamka arsalay kulankani ayaa waxa la isku soo qaaday xiriirka saaxiibtinimo iyo kan iskaashi ee ka dhaxay labada dal sidii loo hormarin lahaa dhankeeda danjiraha dawladda Morocco ayaa ka mahad celisay soo dhaweynta wanaagsan ee kala kulantay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Djibouti Mu'min Hassan Barre waxayna hoos ka xariiqday sida ay muhiim u tahay xiriirka iskaashi ee ka dhaxay labada dal iyo sidii loo hormarin lahaa danjiraha ayaa intaas ku dartay inay iska kaashan doonaan arrimahaasi wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Djibouti Ahmed Abdi Karim Mohamed Universal TV Djibouti wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa waxa uu maanta ka deeriyay xaalad biyo-laaneed oo soo food saartay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland waxaana uu sheegay ka xukuumad Soomaaliland ahaan in ay afidinayaan gurmad dhinaca biyo-dhaamiska ah Muqtar Ismaaciil Cali ayaa faafaynta warkani inoogu diyaariyay magaalada Hargeysa wasiirka biyaha Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dabool ka qaaday in Soomaaliland ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran waxaana sheegay in dadku u baahan yihiin gurmad xukuumadda Soomaaliland ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay gaarsiin doonto gurmad dhanka biyaha sida ay u kala daran yihiin deegaanada ay saameysay abaartaasi maanta waxaan hawl yar ka oranayaa abaaraha dalka ka jira aan adaad maqasho kelmadda abaar macnaheedu waxa weeye waa biyaraan dhammaan dalka Soomaaliland hal kala daraado laakiin waxa ka jira abaaro runtii aan dib yaray oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka heer baadiyaha ahaa iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haystay arrinta ugu weyn hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan ma ahe waxa ugu weyn ee bulshada soo food saartay waa biyo la'aan biyuhuna waa sidii la og yahay waa waxan qofka bini'aadankii ka noolaan kara ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan xukuumad ahaan wixii awoodayada ee aanu samayn karno waxana hawshi waanu ka hawlgalay waxana waa soo socdaan waxana waa ku guda jira dhammaan waxa la wixii hay'adaha dalka joogay ee ka shaqeynayay qaybta biyaha waanu yeeray waanu ka wada hadalay meel fiican baa waxno marayaan sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo-la'aantu ka jirto waxa la gaarsiin doonaa biyo annagoo hay'adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay siiba gobollada bari Sool iyo Seneeg iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay saaxil meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama iyo gobolka inta aanu hadda ku sii sameynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaarsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha anagoo fulinaynaa inaanu u helanay shacabkayaga ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogto ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Soomaaliland meel alla meeshu joogto taabanaysa qofka haraadan waanu la jiraa awoodda Soomaaliland ay u leedahayna meel aanu kaga hakranaynaa ma jirto hadday qofku xukuumaddii baanu nahay waadna doorateen diyaar baanu idiin nahay xanuunkiina inaanu dareenno meel kastoo aad joogta dhibtiina inaanu dareenno inaanu runtii xanuunkiinu waa xanuunkayaga dhibtiinu waa dhibtayada Muqtar Ismaaciil Cali Telefishanka Universal Hargeysa
maamulka gobolka banaadir ayaa waxa ay wadaan dib u dhiska biyo xireenka degmada boondheere iyo weliba wadooyin qaar dhexmara xaafadaha degmadaasi maxamed cali weheli ayaa faahfaahinta warkani wuxuu nooga soo diray magaalada muqdisho tan iyo markii uu dhowaan guddoomiyaha gobolka banaadir ana duqa muqdisho injineer yariisow oo dhagax dhigay dayactirka iyo dhismaha warta biyo galeenka degmada boondheere ayaa xilligan waxaa si xawli ah uga soconaya howlaha dib u dhiska xaruntaasi si looga hortago dhibaatooyinka ay dadweynaha kala kulmi jireen wartaasi marka ay da'aan roobabka xilliyada goga iyo dayrta haddaba maamulka degmada boondheere ayaa wada dadaalo dhaxalgal ah oo ku doonaya sidii looga dhabayn lahaa horumarka baaxadda ee degmada iyo horumarinta bulshada ku dhaqan degmadaasi sidoo kale maamulka degmada ayaa wada dib u dhis lagu sameynayo masjidka ugu weyn gobolka banaadir oo la dhisay sanadkii 1936 kaasi oo ku yaala suuqa afleersha ee degmadaasi cali xaaji iimaan oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa t v ga universal uga waramay sida hawsha ay u socoto masaajidka waa 3 dabaq iyo weliba dabaq nusaho la saarayo oo mataqaana waxa u ahayay si kale loo isticmaalayo dabaq hoose oo loogu talagalay mataqaana waxa u ahayay in ilmaha degmada qur-aanka lagu baro mataqaana waxa u ahayay wiil iyo gabar agoonta iyo yatiinta aan u kaashanno ma maqlaysaa ku xanaanayno aan ka rabnaa dabaqa hoosoo dhulka ku jiro labada dabaqoo koro waxaa ku jira laibrari oo meel wax lagu akhristo meel naaguhu ku dekadaan meel nimanku ku dukadaan marka waxaan ku dadaalaynaa in aan wixii kale oo qurquruxa oo lagu dari karana aan ku darno guddoomiyaha maamulka degmada boondheere saynab yuusuf weheliye ayaa dhankeeda ka hadashay dayactirka warta biyogaleenka iyo dhismaha dib u dhiska masjidka jahdi badan iyo adigu maxaan ku ri dadaal badan oo la galay guddoomiye yariis oo kheyr badan allaha siiyo guddoomiyaheennu oo maaragtay garab nagu siiyey gacan nagu siiyey maadaama aan dhibkeenna u sheegnay dadka deegaanka maxay ahayta iyaga laftigooda ay contribution iska aruuriyeen maxaan ku iraahdaa hay-adna oo duqu nagu soo xiray marka waxaa noo suura gashay inaan dacdi iska wadno waad u jeedin hadda siday u qodan tahay iyo quruxda ay qabto haddana waxaa u dhiman hadda dhagaxa agtaada degsan waad aragtaa waa la dhisaa derbigan dhagaxa lagu dhisaa derbi dheeroo ilaa 2 mitir ha loo yeelaa kabacdi sinigaa lagu dhitiraa si ilmaha iyo xooluhu aanay ugu dhicin biyihiina godka hadday galaan wixii soo haraaba yaraa doonaba alxamdulilah masaajidka quruxda badan ood aragteen ood intaasoo dabaq iyo laga dhisi doono haddii ilaahay yidhaahdo hataa meel masaajidka maaragtay dad wax ka soo galaan oo dukaamo ganacsi iyo hataa oo masaajidka wax ka soo galaan hataa laga dhisi rabaa maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho wagaag daawdil waxaad nagala socotaan xarunta t v-ga universal oo idinka soo gudbinayno warkii caalamka wararka kale ee wariyaasha iyadoo inoo soo direyna waxaa ka mid a guddoomiyaha rugta ganacsiga ee somalilan jamaal caydiid ibraahin oo maanta kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta xafiiska uu ku leeyahay xarunta rugta ganacsiga ee somalilan ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay ganacsatada somalilan oo horkacaysa rugta ganacsigu la yeesheen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi runtii waqti badan baan isku qaadanay si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxiya oo ah mid aanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalay dana badan oo dalka guud ahaan u wanaagsan oo khuseeyana waanu ka wada hadalay dhammaantoodna walilaahi alxamd waanu isku afgaranay arrinkii aanu isugu tagnay shaqadiina saaka waa bilaabantay oo waa furantay waxaanaanu ka wada hadalay qodobada kow db world oo ka cabatay sarifka hoos u dhaca ah ku yimaada marka ay lacagta somaliland naga qaadahan iyagu dib ugu baahay dollarkii ugu bedeshaan ku kacay ku dhacay oo ay ka cawdeen waa ka heshiinay laba weji bay ahayd wejiga hore oo ku bilaabmayay bishan muxuu ahaa march 2012-keeda in lagu daro 1500 iyo wejiga labaad oo ah inuu juun 2012-keeda kalena 1500 kale lagu daro cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey waxa uu ka saaray taa dambe 1500 ee hore kordhiskii buu soo noo soo jeediyey annaguna
دو کلا که هلی گودومیه رکت جناسیگو خلاف دنک عشورها و کد احتاجنا قار کمیده حیده حد دولت علیس کوه ها جناسیت ده سومالیلان و حنوش اگه این خلاف کاسی دنک عشورها لصواف چرایی و حصورها عبشون که یک کلا و آها لی سمده رنتی بگاه دو اکتهای اما قبلا دو آرد می و اوجیهین قبل آنی که تغییر برنامه کسی می‌چرخ و حواها برنامه کسی و حواهی لیسمادی کن عصدت ها در لسین چری و صدح رقم هایت و صدح دیر رقم کل حدین تو دی مورن که نی صدح دال لیسن ایا صدح دی حکومت دو صدح دی وسایر دو دی کل خسیر سیت کن عصیت های دی مالی دی ورسان سیت های ای هدیت های محوها دولت دی هاست تو کامدی سوبر دتی بخاردی هاوش هاسو حي كانتي رنتي إني مهرضة بضني أي مران كيران حرمان هديات كيران رنتي مدحوينه مركبت هانا قوان بوكا قاري وذا هذا النوسي سعودينا ونوحو تيي دوت دير إيا فلاقين إيا حساب تن رسمي مركانو قلي إيا قانوانو سلام مالدقني أنا انتي معاشر معاشر قرام مالبانو سلام دقني وانا نسكا قروني sida ay u shaqeynaysayna loo fulinayayna wax inaga qabiyaha iyadana gudi labada dhinac ayaan u saarnay tiiba soo hadhay liisamada arinta liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhaxdhaxaajisay wasaaradda ganacsiga iyo dawladda hoose iyagana waxay isku afkarteen oo isku afkarteen intii ka qabiyahayna waxa loo saaray gariiqaanka guud oo sharciiga u baaraya مختار اسماعيل علي تلفيش شكا يونيفرسال حرقيسا قدوميها محكمة الصراء الصومالي لأن آدن حاتي علي أي وحا أمانتا قاري سيقي وليبا وفتي كاكو من عدالة أو هو قامين أيوه مقالة بور ما إحرونتا قبل كأود الله وعنا يسوكر ميلين حبسية دا كوية لا مقالة بور ما يقونا دقي استيك كرنقا دعو دا كسعودا قدها مقالة بور ما حسين عطية شامع يا فافاين تاوركن نوغو صودري مقالة بور ما gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland professor Aadan Haaji Cali Axmed oo maanta soo gaaray magaalada Boorme xarunta gobolka Awdal ayaa ujeedada socdaalkiisa noo daaranay soo rarida maxkamadda sare ee Soomaaliland oo loo soo raray gudaha magaalada Boorme ayaa hadaba waxa ka warbixiyay ayaa ugu horeyn waxa ka warbixiyay ujeedka socdaalkooga gudoomiyaha maxkamadda raafaanka ee gobolka Awdal Sheikh Maxamed Saciid Saweer iyo xeelale ku xigeenka qaranka Soomaaliland iyo waliba gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Haaji Cali waxaan halkaas ka sheegeen baanta waxa inuu yimiday gudoomiyaha maxkamadda sare iyadoo ay ka soo horreeyay garsoorayaashii maxkamadda sare saad ogtihiin ba maxkamaddii caasimadda way soo guurtay dhammaanteed xasoo marin gebinay dowladda galbeedka u soo baxeen si fiican loo soo dhammaatay waana wejigii labaad hadda dowladda galbeed cadaaladda lusoo gudoomiyaha guddiga cadaaladdu aad ugu horgeli doonaa arrimaha cadaaladda si farad uu dhuumi ugu eegi doono haddii la yidhaahdo waa lagu soo mari doonaa puliiska iyo xabsiyada ayuu soo guurtay gobollada galbeedka Soomaaliland oo ay bari doonto maxkamadda sare oo ay xeeraalintii la socdaan garyaqaanadii dacwadaha gelayna ay la socdaan ujeedada aanu marka waanu soo dhamaynay gobolkii Gabeeley imikoo gobolkii labaad Awdal iyo Salal baa la isku maraya oo halkan bay isu noqon doonta marka ujeedada uu aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u horno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada bulshadeenu waxa ogta waxa weeyaan in wanaagu dhulka dushiisa bato ujeedada ugu miisoonka shaqadii laga soo baxo mas-uuliyaddii laga soo baxo la isxisaabiyo dadka danyarka ay kaan waxaysan iyo qofka aan leegi karin in la dhageysto waydun u taagnaan doontaa hadii la yiraahdo cabashada albaabadan u furayna sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare iyo waftigan uu hoggaaminayay ee ka socda maxkamadda sare ee Soomaaliland waxay booqasho ku tageen xabsiga magaalada Boorama halkaas oo ka sii daayay qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnaa xabsigaasi oo xorriyadooda maanta dib u helay waxa kale oo salaamayaa si gaar ah weli loo sii salaamayaa gudoomiyaha maxkamadda iyo waftigiisa oo maanta oo bisha tahay dhowr iyo toban naga fasaxay 18 ay naga fasaxay jeel gudoomiyaha maxkamadda iyo waftigiisa
ayaa si gaar ah isloo salaamaya. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo waftigan uu hoggaaminayo oo sii wata shaqadooda maalinlaha ee ka bilaabeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxay booqasho ku tageen halka uu marayo xabsi cusub oo loo dhisay magaalada Boorama. Halkaasina waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga guud ee magaalada Boorama iyo gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaana halkaasi ka sheegeen: halkan aan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa, waxaa soo booqday gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, wuxuu soo arkay jeelkii hore iyo sida uu yahay iyo ciriiriga iyo dhibta ka taagan. Sidaa darteed wuxuu na yidhi inaan soo tusno jeelka cusub ee la dhisaayo. Waxa maanta noo farxad ah inaanu nimi xabsigii cusbaa oo socda. Waxaan rajaynaynaa markaa in laga nasto oo hadhow toola laga raysan doono xabsiga ciriiriga ee 1927-kii la dhisay. 27-kii waynu garan karnaa 1927-kii magaalada Boorama intay lakayd iyo gobolka Awdal inta degmada ka jirtay. Imika xitaa gobolka Awdal iyo Salal buu yahay xabsi. Uma ahan gobolka Awdal iyo Salal waxa ku jira maxaabiis waddanka laga soo xiray. Waayo saa la socotaan xabsi yari baa waddanka ka jirta. Marka maxaabiis gobolada kale laga keenay xitaa ku jirta. Marka saaka waa inagii dhex tagnay. Waa arkayseen dad fara badan oo ayn ka sii daynay oo ganaaxyo u xidhnaa ama rafcaanka u taagnaa ama ma garanaysaa ganaaxyadii laga dhaafay. Marka xabsigan insha Allah wuu hirgelayaa, anaguna codkeygan ku biirinaa horena aan ula socday. Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gafni, Telefishinka Caalamiga Universal TV, magaalada Boorama. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shahaadooyin sharaf ah ku maamuustay maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Berbera, waxaana ay shahaadooyinkaasi ugu talagashay sida ay u horumariyeen magaalooyinkaasi ay maamulaan maayaradaasi waa Hargeysa iyo weliba Berbere. Munaasabadii lagu abaalmarinayay ee lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkani labada maayar ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isagu dowladda Itoobiya ka guddoomay. Shahaadooyinkaasi ay ugu talagashay maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Berbera. Maayarada shahaadooyinka la guddoonsiiyey Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, islamarkaana uga mahadnaqay dowladda Itoobiya sida wanaagsan ay ugu maamuustay shahaadooyinkani. Itoobiyaan agban forumkii inay shahaadooyin soo celiyeen kuguna soo hagaajiyeen shahaadooyinkana guddoonsiiyeen. Waan kaaga mahad celinaynaa annaga iyo maayarka magaalo dhaqaaleedka ee Berbera. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo qaabka uu hogaamiyey Soomaaliland iyo sida uga dhex muuqday iyo sida uu muujiyey qarannimadeennaba ku soo sharfeen inuu guddoonsiiyo maayaradii ama degmooyinkii ka qayb galay hawsha lagu soo bandhigayey degmooyinkooda ku soo bandhigayeen sadexda boqolaad ee degmo ka koobnaa. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isagu halkaasi ka hadlay islamarkaana guddoonsiiyey labadani maayar shahaadooyinka ay dowladda Itoobiya ugu talagashay labadaasi maayar ayaa waxa uu yidhi: ay nagu soo celiyeen shahaadooyin ay siiyeen laba magaalo oo Soomaalilandna maayarradooda Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur oo Berbera iyo Hargeysa ah, kuwaas aanu jecelahay imika shahaadooyinkii participationka iyo aragtidooda sidii ay u arkeen inay siiyaan shahaado sharaf ka qaybgalka iyo contributionkooda oo aanu doonno inaannoo soo wakiisheen wasaarad ahaan inaanu guddoonsiino. Wagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii caalamka oo habeenimadani caawa si toosa idigaga imanayay xarunta TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono waxa idiga tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.